aniga somaliland somaliland oo ruux ku dhasho dheeftaada cunaygu ku dhowraya dhulkaygo dhulkaygo
sheekaysanaya jacayl baan ku weydiin ka dhixay maxaa dhacay waxay ninka kale soo dhexgal la waan sara daba dheer bas daba socone ilaa daba dheer maa biyadaankii xataa isdaba socoteen saaxiib geed ka maartay qalalka saaxiib inta ila wadagta inaa anaga hooy sugayse saaxiib inta saaxiib maanta saaxiib waxaa weyn isku leenaha waaye weyn isku leenaha saaxiib waan ku deenay bas sidee salaam calaykum nabad dawar aan hadhaa ayaa geedka yaa waxaa ku dhacay geedka dawanu diiray ma indhabeel baa tamad indhaha kala qaadbal oo waxaan idin weydii marka maxaa ka dhisan geedka madax baan ka diiraynaa madax baa ka diiraysaan oo madaxaas aan geedka ka diiraysaan dawan iibsanna adiga ma camalkaygii horta ma camalkaygii waa too naloo kaa soo diray waa sidii maxaad naga weydiin su'aalaha noocan ee waxaa la weydiiyey geedkan aad diiraysaa markaa waa noocba dee la qurac maaha waa galaal waa lambarkaygu somaalilana qurac maaha waa galaal oo kaynta somaalilana qimaan halkuu kaga jiraa dee lambarkow buu kaga jiraa ilan qurac maaha waa galaal ayaa naa ma iska dayn karaysaa may may sarirta reerka ka baadhaa sarirta reerka ka baadhaa bahashaa diiraysaa iyo howlo kala wada markaala ayaad u saala badan ayaa ku soo diray waa wuxuu waxaanu silay en aanbad waa kuloo reerkee baatee walaa aanbad baatee waan umalanayaa waa guriga heer warsan waa la waa ciyaalka ciyaal iskuulka ahaa waa caano boori kuwii ku koray uu soo khaldamay waa iska soconayo maarad haya saaxiib haya urtoon caraabinaya haya haya saaxiib kaynti xasuuqay haddaba oo kaynimo noolee newlek waxaaba dhibaato soo korodhaya gabadh waxaan kugu odhi wasiiradda deegaanka haysta ayaaba niyow igu soo oo waxaan kugu odhi asal gabadh ayaa lagu dacwooda maa dhaweydo dhanba la yeeriyanayo naftiiga baxdo aan yaabana kolba geed ku dhuumanay waa iska diiraya waxaan waa halis ilaahay niyow maana doontaana lagu qaba dantiira dhameeyey arya mar walba inuu imaan kale ayaad mooda cirku eegaya kaalay kaalay waryaha waxaan ku ihi waa deeshidmay annagaad mahalikana gelinaysa waa la istoon doonaya bahashano dhuushan annagaad ugu jalasa oo yaa istoon doonaya isotishano dhan la leerinay ma yacna markaa maha ararina qaada adigaa lagugu qabtay haye war nin weynwaa iga diyaarayna tiiniyow aniga igu dhaqsaniyow dhuxushu miyaa siday ha haye ma garata ha dhuxushu waa shida weliba anigu geed labkaa shiday ma ku saqataabo miica iyo waxaa kugu ihi jiica iyo kaynta qarmuun kuma saqataabo oo markaa inantii dhammaygeeda ugu sarreeya dalkeenna ayaan gumaada warniyo aniga islaantiibaba geed mirmiriyaa isku haysanay saakaoo meesha ka baxayo kaasaanana ku ina aan ku takamaro kolkaasa yana igu tiri deema aan yana harsanno kowde markaa imika inantiiaan soo koriyeen iskuul ku sooday waku soo day ma waxaan kaa siiya toban mino dhuxula maxaan hayaa ila wada arataa warmaymsoog walaalkaa macaan mar lama wada muusade ilawaad iga guranaysaa un intaan ila joogaysa war horta aan mid ku warramay horta niyow deegaankeeni beryahan niyow dabargo weeyaan dee cungalduul baa shito loogu dawgalay haye duuddii jiqdahayd xoolihii kuma dareeraan kuma dareeraan waa daleed bannaan kaymihii wada dugsoonaa wada dugsoona waa hadhacaarsi weeyaan hadhacaarsi weeyaan ma jira daman la seexdaaye daman la seexdaaye anaa xire adaa xire dee hadhacaarsi weeyaan ma jira daman la seexdaaye dhaameel ma daydayaan xariir dhaameel ma daydayaan xariir dibicda dayreede dibicda dayreede galoolkii dibtaa hablii kama daraan dhuube dhuube maxay dumarku soo maxay gabadhi soo diiraysaa duulbaash marka adiga horta waxaan kuu sheegayaa niyo adigaba madhaxda inantaadu baa kuu daran ee maxaanu samaynaa xoolihii debigo awr waareed awrkii magaraysaa ugu dambeyn reerka imikaa halkaa saamaa kaga guray hashiina daraad baan iyana meel halkaasa iga fadhiisatay waxaasoo dhami meel kale laygama dhuwa dembigaagii horta shaaga ku hayaa ma maqashay nin adag iskadhig ma maqashay ya lama calaacalo haye balaayeyna anagu dhigin baa meesha taalla may haddaba lama calaacale haddaad baddu ku liqdo intaa la soo jeedo qof kuhaa kaa ku qabte waxa laa iska daanaa soo baxaye wasaaradda deegaanku maxay hayda la yidhi waxaa la joojiyaa baan maqlayay maxaa dee joojiyay baad sheegaysaa baalkii waa simir waa la isku qabanay waxaa lagu leeyay waa noolee geeskana jirayay xaguu ka noolyay waa geedka ilahay beere weligiiba la garaacayaa dadka wax bartay waxba ma yaqaanama yaqaana wari horta in yar wax soo bartay horta ogaya kowdhe mid yaroo dhexda ka xidhnaa maa dhegta wuxuu igu yidhi haddaad geed goyso qof baad dishay wakaasaan ku ihi war miyaad arda cudan tahay maxaa isu keenay qof iyo geedka haye maxaa nafta geedka geliya geedka maanu weligeenba garaacan jirnay ayne aynu dhuxusha ka goosan jirnay mooyaan ka qoran jirnaye
tahay laakiin imkay inaad raadi horta aan mid ku sheego berigi ka inta shaqdahay ha horta roob ku ha ha roobdi de biyada ma balka biyada horta waxaan garanaya iyadoo durtu shaqdahay oo dhulka hamelka oo waxaan ku xoolo xaabka dhimbiisha dhaameelka xuluusha waxaan ku horta xoolo may weey anoo yar awska intan kaaga dhuntaadi way jirtay ku raad oo aan hadii doon sarki tirri oo meshu waa meel ah taas waxa la waxan sameeyay maanta garan maayo waxa la wixii dhowrsooni ma jiraa waa wani weeyo taa waxa ku dhacay assalaamu calaykum calaykum assalaam brother haade ha waxa ku dhacay hadla fikiris hadar wadin dhaadagtay hadar wadin dhaadagtay adar ma waa kugu soo baxdo hadar ma ka dhaxa haya adar waxay haya ha adar maarti deegaankana ku noolahay deegaanka laftiis adar group Facebook uu yeelay ha waxan ku dhig deegaanka si xaalufaya haye problem istaba jooga haye waxaan ku dhig deegaan xoolo si dabar go'aya go'aya deegaanka oo baabay baabay deegaankana hal tuula ka ahay ayada wax isku taaran duruf aad oo adagoon meel alla meel wax ka soo qabta saak meel alla meel saak wax ka soo qabtan garan lahayd adeer adeer haade way ka ahalowsan tahay maadaama mas'uulku uu ma tahay haad xal u keen wada looga baa dhibaatadano fudud fudud arurayba taladi waxa la yimaad gaari weydii marad garan weydo hadda markii hore waanu garan weynayo inaan ummada ku nidaahno wargeedka ka daaya sidan in geed wuxuu ku macnaa facdroon yahay masiisa taaglidu ku asaaq badan yahay ka daayadi horta talada waan garan waayay imi garan waan gaari waayay adeer adeer way fuuta hadaba xalku yahay dadkaad wuxuu ku to kalsooni intee leeg baad ku qabtaa sa garan ma ku siinayaan hadaan ii sheego xaal dhibaato looga baxo boqol kugu raaci karaan iyagu boqolkiiba boqol hadii wax duruufta lagaga baxo inuu aad noo sheegto diyaar bay yihiin ha inuu ugu yeer dadka anaa ii sheegay dadka caafimaadka ha soo deegaanka soo maaha hey salaamu calaykum calaykum salaam ninka kula taagan maxaa ninka taagan anaa idiin sheegaya iska dhageysano haye horta ummadii hay waa aragtay waxa wadankeena waa arag haye saaka way nagaynaa isku soo afkanay haye isuma inaan muuqan jirin ka intii noo dhaxaysa meelu garaacnay arinta deegaanka inaan wax ka qabano inuu dabargoynta ka joojina ha haddii harakoon la helayo dadaalka ay wasaaradda iyo waxgaradka iyo aqooyahanka in dhargardku wacyigelinta ay wadaan inaynu qaadano diyaar ma u nahay ha haddaa adigoo imaan layba qaatay haddii maanta talooyinka layna siinaya talooyin wax ku oolaba la sidaa oo xalka laga xal lagu gaarayo oo dhibaatada lagaga hortagay arimay diyaar ma u tihiin ha saasaynu isku ognahay waynoo saasa ka dhagaysta aqooyahanka haye sida waxlas ya warade meel hadhay ina geey bacdan ugu raystana oo meel aad u geedka jarnaana kugu soo marrado geedka jaray halla waan ilaa waan araa xiray haye haye inaa wada inaa wada war waan idin salaamayaa dhammaan ba dadka deegaanka sidaa uu idin sheegay guddoomiyihiinnu waxaan idin ka nimid gobollada waxaan anigu ahay nin aqoonyahan oo gobolkan wuxuu soo bartay deegaankana inu ku noolahay magacayga waxa laa dangarad sidaa uu idin sheegay horumarta diyaar waa ma tihiin ha ha anagu ma walaaladi aday sidaa tahay arrimo badan baanu haddii ilaahay ka dhigay wax kala qaban doonaa haye waxaan kow number one geedkaa jaraysaan qiimuhu leeyahay ayaa wuxuu idinka sheegaya ma ogtahay geedka aad jarayso ee dhuxusha aad ka shidaysaa ha inuu yahay noolaha aynu ku noolahay orta markaa la geedka geedka naf marka laygu idhaaho ubaana qasar sanabad wadwad ma ogtahay inaynu harka helno moogta inuu midhaha ka cunno moogta xoolaha aad ku nooshahay inay isaga daaqaan ma ogtahay inaynu imika harka aad raadinayso in geedka dabtarkiisu uu hooy iyo huba inoo yahay taa ma ogsoon tahay haddii ay sidaa tahay waxaanoodhanaya isku raacsan tihiin in deegaan wasaaradda deegaanka iyo dhirtu horumar bay diyaar u tahay deegaan kasta isku raaca horumar waxbay la qabanaysaa maalintii dhir beerista weeye dhirtaa la ydiin qaydinayaa ma isku raacsan tihiina deegaankii qofka geed gooya halkee wasaaradda lagu xukumaya xukun soo baxa sheega oo ilaa calaha laga baahiyey qofka geed jara toban geedinu beerayo toban geed beerayo ha ma wadnahan ridaya tobanka geed taan geedku waa noola idinkoo kalaa wataa diyaar mawti war geedku ba noola ha diyaar taa mawti waa diyaar baan hadday sidaa tahay wasaaraduna waxba hayd ka la hadlay hayd
أنا عمرك هرب وانا جا هدي دك وح قبسان وح لو ترى الله بربنا عري لكن هدي يقول سحير يا وهذا قاعد مرمري ليش ليسو وارها هاي ما قديم ما كان عند قلبك واروح عنه كنري سيد قديم وارت اسمه أنا هذا قط تري تري بان أنا كيت ريال يا ولا بيدا إيميلات هذا وارت وان كي يا هذا قط كان وان نال واصلا وفوش كي أنا قوان تهانسنا أدوغنا لكن هذا هو سيدا ما يشكر عسل دجان كورمك سقوا دلاقر سوي ودجان كورمك سيدا يشكر عسل دجان كورمك سيدا يشكر عسل ها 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 كامل هذا وروح يشكر عسل إبهرد وروح ها ساسين شو هيه ساسين شو